balse markan qaybta falanqaynta soomaaliya 2022-ka waxaa lagu madansan yahay inay ka dhacdo doorasho doorashadaasi oo weli aysan caddayn nooca ay tahay khilaaf xooggan ayaa nooca doorashada hareeyey iyadoona saddex qaybood waa dowladda federaalka soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay habka layidhaahdo qof iyo cod ay doonayaan in doorashadu ay u dhacdo halka maamul goboleedyada mas-uuliyiintoodana iyaguna ay codsanayaan in qaab kale loo maro doorashadaasi waxaana jirta sidoo kale xeer ay soo diyaarinayaan guddiga doorashooyinka qaranka oo iyagoo la filayo inay hortagaan xildhibaanada golaha shacabka haddaba arrimahaasi arrimo la xiriira ammaanka dalka ayaan ku falanqayn doonaa qaybtan waxaa istuudiyaha igula sugan oo aan u mahad celinayaa shariif xuseen roobow oo ah afyeenka isbahaysiga isbedeldoonka 1 Luulyo sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo weliba amniga shariif roobow kusoo dhawow somaali cable waaya arrinta la xiriirta doorashada haddii aan ku horbarno inkastoo weli aysan caddayn nooca doorashada dalka ka dhici doonta oo kol horena dowladdu ay sheegtay doorasho qof iyo cod ay qabsoomi doonto oo axsaabta ku salaysan arrintan weli muranka ka taagan ee doorashadu ka xisbi ahaan maxay idin la muuqataa bismillahi raxmaan raxiim horta arrimahan ku saabsan doorashooyinka oo dalka kusoo foodleh waxaa weeye maaragtay siyaabo badana loo fasirahayaa meelo badanna waa laga wadaa masalan mas-uuliyiinta dowladda ugu sareeya maaragtay madaxweynaha farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kale maaragtay dowladda ka hadlaysa waxay leeyihin maarate doorasho waa dhacaysaa qof iyo cod laakiin qof iyo cod nooca maaragtay uu yahay ma la garanayo laakiin waxay dhahayaan waqtigiina waa dhacaysaa qof iyo codna waa dhacaysaa tan kale waxaa waaye mid kale jirta oo laga wadaa baarlamaanka oo ah doorasho dhegaan la yidhaahda oo muran badan maaragtay ka taagan yahay qaabka ayaga hadda soo bandhigeen waa qaab maaragtay oo weli maaratay soomaali aan ka dhicin oo cusub waayo masalan ninkii doorasho degaankiisa ahayd baydhaba waxuu awood u leeyahy inay maaratay xamar kursigiisa u keensado xamar lagu doorta ayaa maaratay hadda ay soo saareen wax noocaas kii kismaayo maarate waxaa laga yaabaa xamar haddii kismaayo qanacon weysa mise maamulka meeshaas maaratay oo xoogaha ay isdaransan yihiin waxaa laga yaaba meel kalena u soo wareystay marka arrinkaas waa arrin maaratay oo doorasho oo saxa ma aha doorashada saxa waxaa waaye deegaan qofka ka soo jeedo inuu maaratay uu ku tartama rabaa maana meel asaga ku soo jeedin oo dad meesha jooga maaratay inuu maaratay uu la heshiyo oo habeenkii uu la soo heshiyo maaratay doorta u yiraahda oo dadkiisna aan ahayn arrinkaas weli waa khalad weyna ku jira waana maaratay waa la diidan yahay waxaana diidan maaratay isbahaysiyada dhan xisbiyada way diidan yihiin isbahaysiga isbedeldoonka annaga waa diidannahay waxaa diidan madasha oo sheekh shariif gurubkiisa way diidan yihiin nooca doorashadaas maaratay hadda baarlamaanka uu ku mashhuulsan yahay tan kale waxaa waaye guddigii doorashooyinka madax banaanaa xaliim yarey waxaa waaye waa hadli doontaa waxay soo wadan lama oga 27 bishana la yidhi inay hadasho oo baarlamaanka hortimaado islamarkaana waxaa waaye 27 waxaa lagu jiraa usbuucii maaratay xorriyadda soomaaliya marka waxaan u maleynaa maaratay shirkaas inuu dhici doonin iyo hadalkaasba oo dib loo dhigi doono marka waxaa muuqata maaratay dowladda federaalka in maaratay arrimo maaratay oo ay u qarsoon yahay laga yaabaa annagaas aan ku arin dowladdan waxaa waaye qiimeynta xaaladda aadee maaratay ugu liidataa xaaladda dalka ka jiro iyo siday ayaga aaminsan yihiin isma laha ayaga waxay aaminsan yihiin in dalka u hagaagsan yahay oo maaratay oo dadka ay jecel yihiin oo maaratay maasha allah dowladdan ay tahay laakiin xaqiiqadan saas maaha wadciga aada u maaratay dadka waa dhaqaal dara xumaa jirta magaalada xamar waa la kala xiray gobollada dhan way kala xiran yihiin inta badan maaratay waxaa koonfurta dhan waxaa haystaa shabaab haysta dadkii reer koonfureed kulli shabeellada hoose ilaa baay bagool meel kasta waa laga soo qaaday xamaraa la jooga barakacyo walo 2 million laga yaabaa dad ah barakacyaal inay xamar joogaan oo ashaam ay ku nool yihiin noloshooda ah ilaa og marka waxyaaba badanaa jira oo maaratay dalkan wuxuu u baahan yahay in isbedel maaratay waqtigii doorasho lagu talo inay dhacdo si oo laisla ogyahay oo maaratay maamul goboleedyada iyo dadka saameyleyda ah ay maaratay ay la ogyihiin dowladda in doorashadaas ay u dhacdo nooc kasta ahaatee laakiin go-aan baarlamaan gaar iyo guddiga doorashooyinka keligiis inuu yihaahdo maaratay arrimahaasaa jira doorasho ma dhici karta camal inuu yihaahdo arrinkaas maaratay arrin soconaya maaha waan dalka wuxuu gelin lahaa maaratay xaalad oo mugdi ah oo aan la fahmi karin wax ka imaanaya.
doorashada deegaanka ama qof iyo coda durbe waxaad muddaa in khilaaf xooggan ay dhalisay oo laga yaabo dad deegaan doorashada ahayd kismaayo inay gobolka gada geystaan, kuwa jowhar lagu doorinaya inay beledweyne ay geystaan, kuwa baydhabo lagu doorinaya inay muqdisho keensadaan. arrintaas marka la eego khilaaf intee la eg ayay keeni kartaa, maadaama aan ognahay in xildhibaanada qaar kuraastooda muddo ay ku soo fadhiyeen oo dadka deegaanka aysan la dhacsanayn laga yaabo? Arrinkaas waxaa weeye dad ayaa samaystay oo baarlamaan ku jira oo ka cabsanaya, maarata xildhibaano ka cabsanaya deegaankooda inay noqdaan, laanna waxba uma qaban deegaankooda. waxaa laga yaabaa 10 sano iyo ka badan qaarkood inay ku fadhiyaan kursiga beesha. marka waxay ogyihiin beesha inay dooranayn ay ogyihiin, markaas waxay maaragtay ay dhexgalin sharciga ay rabaan inay ka dhigaan in meeshii oo ayaga markaas u fiican in maaragtay kursiga la geyn karo. xildhibaano badanaa saas ah oo ma yara. marka arrinkaasna waxaa weye annaga waa ka soo horjeesteen isbahaysiga isbeddel doonkooda lula haddaan nahay, isbahaysyada kalena waa ka soo horjeesteen, sida maaragtay madasha Sheekh Shariif hogaaminaya waa ka soo horjeeday. waxaa waaye qaab maaragtay oo jira ma aha caalamiyan doorashooyinka qaab la yaqaano oo ay u dhacayan, laba mid lawa, ima maaragtay doorasho degaan oo qabiil lagu saleeyo, ima maaragtay one man one mood inay tahay oo maaragtay sanduuq la dhigo oo maaragtay dadweynahaas qofkay u codayaan soo baxa. Sharif Rubow, inta badan axsaabta siyaasadda ee dal ka jira oo idinkuba aad ka mid tihiin, waxaa walwal badan laga muujinayaa in dib ay u dhacdo doorashada, oo ay leeyihiin doorashadu waqtigeeda waa in lagu qabtaa. inta badanna dowladdu gaar ahaan oo madaxweynaha ugu sareeya kama hadlaan arrinta doorashada oo aad bay uga gaabsadaan in muddo kororsi u dhacayo ama doorashada waqtigeeda inuu ku dhacayo. walaa intee le'eg ayaad ka qabtaan in doorashadan ay dib u dhacdo waqtigeeda aysan ku qabsoomin? aad iyo aad walaac aan qabnaa zaa'id ah. sababta waxaa waaye hadday aan sheego waxaa waaye dowladda dhibaatada haysata waxaa waaye real situation, yacni xaaladda xaqiiqada oo dalka ka jirta, khaasatan muqdisho xataa sare ma la socota. waa dowlad maaratay facebook maaratay ka shidaal qaadato. facebookna waxaa waaye ilmo yarer oo maaratay waa mise dhalinyaro ah oo ayada maaratay oo ay mushaar siisa ayaa wax ku qoro oo dowladda inay maaratay oo ay usoo gudbiyaan wixii jira. marka waa jira dhalinyara maaratay waxa weeye annagaaba markaa hadalmaan wayna soo dabagalaan markiiba isla markiiba. nin kasta oo wanaagsanaa dalka waxuu soo qabtay way dabagalaan. waxay leeyihin maarata maya waa arrin jirto waay oo waxa weeye aragti maaha, waa xoogaga wadaniinta waa la sameeyey, ma garatay dowladda samaystay ayadaana maaratay oo ay maaratay difaacaan oo maaratay baraha bulshada aad ay u difaacaan, meel kale ayaga awood umaba lahaa. marka barahaas bulshada maaratay asna madaxweynaha sida loo sheegay habeenkii wuu ku dhafraa oo maaratay wuxuu arkaa asagoo maaratay oo odayn la sameeyey oo odayntii asagoo ku guuleystay uu arkaa. marka wixii jirana xamar oo baahida jirtay dhibaato jirta xamar oo maaratay kala go'san loo socon weysan yahay yah meel kasta maaratay yaalan isbaaro taalo oo meel kasta maa dhagax yaalo meel kasta waddooyinka dhan la soo gaabay yah bajaajkana la iska fasaxay maanta meel la mari haddaad magaalada martay bajaaj waaba naxaysaa intaad bajaaj isla ordayso oo kuna waa soo socdaa. marka waxaa waaye dhalinyaro yar oo iyagana maaratay xataa laysanka ay qabaan waa yacni kuma soo qaadan maaratay waa uun la iska soo siinay lacagaa la bixin oo la soo siinaya tababar ma qabaan. marka dhibaatooyin badanaa jira xamar oo maaratay dhaqaal dara ah oo amni dara ah oo dad badanaa la iska dilaa daraad waxaa waaye 2000 nin odaya loo dilay oo maaratay shigaar iyo waxaas gadanaya waxaa loo dilay maaratay 5,000 in maaratay nin homey watay 5,000 loo dilay dad kalaa la iska dilaya maalgasa waxaana dilaya ciidan ka tirsan oo tuutaha qaba oo qori wata dowladda ayaga maaratay u shaqeeyaan waxaan rabaa inay soo tababaraan dad oo maaratay drogaata ah oo maaratay habeenkii dhafraay laba habeen dhafraay ayaa dadka lagu soo deynaya. marka qof xanaaqsan waxaa waaye hadalka haddaa maaratay aad tiraahdo kunkaan ii beddelo haddaad tiraahda waa ku dilaaya odayga saasaa ku dhacday ii beddelo yiri kunkaan ma fiicana ii beddelo yiri see u dhihi kartaa loo dilay. marka waxaan rabaa dadka dadweynaha lagu soo deynaya ciidanka waxaan rabaa in tababar la siiyo in la ogyahay inay daroogo isticmaalayn dad nadiif ah oo maaratay oo soo jeeda oo habeenkii hurda caadi iska ah rabaa in ciidan loo dhigo laakiin dad daroogaata haddii ciidan laga dhigo oo tuuto la siiyo. marka laga soo tago hadda dhacdooyinkan yare aad sheegaysa ee dhacay gaar ahaan ninka 5,000 lagu dilay iyo dad kaleo aad sheegtay in la dilay amniga marka la eego hadda waxaa dhowr bilood ka hor waxaa laga soo tegay bishii ramadaan aa dhammaatay oo bilooyin ka hor ahaa wax dhacdooyin ah oo dilalka la xiriira ama qaraxyaha maysan dhicin marka
adna qof ka faallooda arrimaha amnigana waa tahay siyaasadda soo lama dhihi karo dowladdu way ku guulaysatay inay wax ka qabato amniga magaalada muqdisho oo sidan ka duwanaan jiray haddaan la ingiriin maanta waxaa ka dhacay maaragtay meeshan maya laga hortimay waa isqarciyey dadna waa dilay ma garatay ninka waa isqarciyey meeshan waa galay dadna waa dilay maanta ugu dambeysay daraadaa maaragtay ciidanka gadooda laakiin waagii hore gaari ayaa isqarxin jiray soomaa gaari inta laga soo buuxiyo ayaa isqarxin jiray laakiin hadda qof ayay maraysaa soomaa soo markaarrimahaas waxaa waaye maadaama maaragtay ayaga hadda iminkaana waa dowladda la dagaalama dhallinyarada ah oo cashuur ay ka qaataan furdo ay ka qaataan oo ay ka qaataan maaragtay bakaaraha ay ka qaataan meel kasta ay ka qaataan shirkadaha ay ka qaataan ayagaaba dowladda maxaa dowladda ma iska haleynay cashuur ayba qaadanahayaan marka laba dowladu waay kan waxaa ilaalsanaa kan waxaa dowladu cashuuray ku bedeshan ahaa way dhan kale waxaa jirtay maalmo ka hor in askar ay ku banaan baxeen magaalada muqdisho gaar ahaan ciidamo military ah oo sheegay in wax mushaara aan la siinin waxay og tahay kalfadhigii furitaankii baarlamaanka madaxweynaha ka hadlay wuxuu sheegay in dhammaan mushaaraadkii 12 bilood ama sanad walba la siiyey ciidamada arrintaasi sidee isku qaban kartaa leed arrinkaas walaahi waa arrin layaab la waa anaga waxaan filayna maaragtay sida maaratay madaxweynaha uu sheegay in maaragtay arrintaas oo mushaaraadka xaggiisa ah waxba aan ka jirin laakiin waxaa soo baxaya maaratay arrimahaas oo kale ayaa soo booday marmar ilaa waxaa laga imaanaya beledweyne iyo zoonahaas maaratay ilaa hiiraan laga imaanaya oo ciidan maaratay leh annaga waxaynu malnasiin mushaaraadkan ma helin marka taas waxa weeye in maaragtay dowladdiin kama hadlin wax faahfaahin ma ka bixin laakiin waxaan maqalnay maaratay in la damiyey oo maaratay nin maaratay oo coronel ay loo diray oo maaratay asaga la hadlay oo ballaqaad uu sameeyey saasaan maqalnay kaasi wuxuu ahaa daawadayaal aada buu maadsan yahay shariif roobow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo weliba amniga oo marti noogu ahaa barnaamijka wardoon isla markaasna aan ka wareysanaynay arrimaha doorashooyinka iyo weliba amniga dalka aada u maadsan tahay barnaamijkii wardoon ayaa